wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenna aan ka soo gudbinaynaa dugsigeennii Golden, maadadii carabiga galaaska labaad, galaaska tuuga, alfaslu thaani. maadada carabiga casharkeennii hore waxaanu ku soo qaadannay ahmiyat lmasjid fi lxayaati lmuslim, qofka muslimka ahi masaajidku ahmiyadda uu leeyahay, waayo masaajidku waa axabu lbiqaac ila allaahi subxaanahu wa tacaala. Waa meelaha ilaahay aad u jecel yahay masaajidku, waa meelaha ilaahay loogu cibaadaysto, waa meelaha dikriga loola tago iyo diinta lagu barto. waxaanu casharkeenna inoo soo sheegay muslimiintu inay shan jeer masaajidka ay ku kulmaan. shantaa jeer ay ku kulmaani waa salaadaha shantaa: asalaatu duhri, wa salaatu lcasri, wa salaatu lmaqrib, wa salaatu lcishaa, wa salaatu subxi. shantaa jeer ayaaba laysoogu yimaadaa halkaa. waxaa masaajidka waxaa kaloo uu noo soo sheegay in lagu barto qur-aanka, tafsiirka, xadiiska, fiqiga, siirada, cilmigaasoo dhan masaajidkaaba lagu bartaa. oo masaajidku qofku hadduu ku xidhan yahay waa qof ilaahay jecel yahay, ilaahay baa jecle subxaanahu wa tacaala. xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ka warramayana ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dad qalbigoodu oo masaajidoodu ku xidhan yahay. haddaad aragtaan buu yihi rasuulku, qof maaragtay masaajidkan goor kastaba ku xidhan, iimaanu qira buu rasuulku yihi sallallahu calayhi wasalam. casharkeennaas intaynu taranka ku soo noqonno waa casharkii saddexaad aynu qaadanno. kan maantaan dhiganaynaana waa casharkii afraad. halka casharka wuxuu maanta ka warrami doonaa adihaabu ila almasjid, adihaabu ila almasjid. xasan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. caliyu, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. xasan, ilaa ayna tadhab, ilaa ayna tadhab. cali, adhabu ila almasjid, adhabu ila almasjid. xasan, hal huwa qariibun. cali, nacam, huwa qariibun jiddan. waxaa wada sheekaysanaya waa xasan iyo cali. xasan iyo cali baa kulmay. markay labada qof kulmaan, maxaa ugu horeeya inay is yidhaahdiin? waa horta waa salaanta. xasan baa wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. cali wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada ahaato, waraxmatullaahi iyo naxariista ilaahay iyo wabarakaatu, barakada ilaahay dushaada ahaato. cali wuxuu yidhi wacalaykum assalaam, adigana salaantaasha dushaada ahaato, waraxmatullaahi iyo naxariista ilaahay, wabarakaatu iyo barakada ilaahay subxaanahu wa tacaala. xasan wuxuu yidhi ilaa ayna xaggeebaad tadhabu tegaysaa, ilaa ayna xaggeebaad tadhabu tegaysaa, ilaa ayna xaggeebaad tadhabu tegaysaa. cali wuxuu yidhi adhabu, waxaan tegayaa ila almasjid, adhabu, waxaan tegayaa ila almasjid, adhabu, waxaan tegayaa ila almasjid. xasan wuxuu yidhi hal huwa qariib, miyuu dhow yahay? hal huwa qariibun, masaajidku miyuu dhow yahay? hal huwa masaajidku qariibun, miyuu dhow yahay? hal huwa masaajidku qariibun, miyuu dhow yahay? cali wuxuu yidhi nacam, haa, huwa masaajidku qariibun, wuu dhow yahay, jiddan, si aad uu dhow yahay, nagama foga. nacam, huwa masaajidku qariibun, waa dhow yahay, jiddan. adihaabu, tagista la tegayo ila almasjid masaajidka. adihaabu, tagista la tegayo ila almasjid masaajidka. xasan wuxuu yidhi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, naxariis dushaada ahaato, salaami dushaada ahaato, waraxmatullahi, naxariista ilaahay iyo wabarakaatu. cali wuxuu yidhi wacalaykum assalaam, naxariistaas adiga, salaantaasha dushaada ahaatay, waraxmatullahi, naxariista ilaahay wabarakaatu. xasan wuxuu yidhi ilaa ayna xaggeebaad tadhabu tegaysaa? cali wuxuu yidhi adhabu, waxaan tegayaa ila almasjid, adhabu, waxaan tegayaa ila almasjid. xasan wuxuu yidhi hal huwa masaajidku qariibun, miyuu dhow yahay? hal huwa masaajidku qariibun, miyuu dhow yahay? cali wuxuu yidhi nacam, ah, huwa qariibun jiddan. haddii su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo waxaad sheegtaa waxyaabaha ay islaamku isku salaamaan, salaanta ay isku salaamaan islaamku, waa assalaamu calaykum waraxmatullah. xasan xaggee buu tegayey? waxaad leedahay wuxuu tegayey ila almasjid. hal huwa qariibun, masaajidku miyuu dhow yahay? nacam,
huwa qariibun jiddan, si fiican ayaabuu u dhow yahay, aad iyo aada ayaabuu u dhow yahay. Halka cashirkeenna markaynu halka imika aynu ku joojinno, cashirku weli wuu sii socdaa. Qaybta dambe ayaa markaynu dhammayno ayaanu laylaygana ka shaqayn doonaa. Haddii aan la yidhaahdo arday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.